barakaatu kusoo dhawaada janalkeena. Maanta waxaan wadaa pizza. Waxaan ka sameynayaa 2 koob bur ah, leebi ti ah, qaado sokor ah. Cusbo yar, pizza wada insha Allah. Subag, 2 qaado subag ah. Hadaad rabto saliid waa isticmaali kartaa. Biyo qandac koob biyo qandac waan soo qasay, hadda intii ayaan isku qasay. Haqameeyro sooskeeraan sameysanaynaa. Sooskeena waa jab basal oo weyn, xabad u dhigman soo jarjar si yar. Basasha way noo shiilmatay sida rabay, hadda way noqotay. Waxaan ku darayaa 1 xabo oo yaanyo ah oo aan soo jarjaray. Sidoo kale yaanyadan way shiilmatay. Yaanyo shiishid ayaan ku darayaa. Waa soo siiraan u bixinayaa kabsar iyo toon isku shiidan. Insha Allah isla socono. Sooskeeni wuu karay. Waxaan ku darayaa cusbo yar. Waxaan kaloo ku daray filfil shiidan. Filfish aad ay cuntada u macaanaysaa maho. Pizza-heeni ayaan fidsanay. Fargeeta ayaan saas ku dhahayaa si sooska meelna ooga badan meelna u noqon cilo. Marka sidaas aan fargeetada ku dhaho ayaan sooska marmarinayaa step by step la socda insha Allah. Waxaan ku hormarayaa ketchup marka hore marinaya. Haddaad jeceshahay xitaa ketchup kaligeed waa isticmaali kartaa, ama tomaatada oo shiishida caadiga gasacadeysan iyadoo aadan karinin dad isticmaalo way jiraan, laakiin aniga ma jeceli. Inaan saas u sameeyaan jeclahay. Marka hore ketchup ayaan ku hormarinayaa. And then suugadii ay haddana marinaa insha Allah. Step by step ila socda. Aad ayuu u fudud yahay, waadna ka heli doontaan insha Allah. Janalka please haddaad subscribe ahayn subscribe dheh. Haddaad hore noola joogtana waad mahadsan tahay daawashadaada mar walba. Dhinac walba gaarsii, meel awaar meel aaran ha ka dhigan insha Allah. Maxaan kaloo isticmaalayaa hilib shiishid. Hilibkan waan soo kariyay waana soo shiiday. Xoogna budo agamaan soo dhigeen, kuskus yaraan ka dhigay. Waad aragtaan. Waayo hadda xoog inaan gooska dadku u galgalaan raba insha Allah. Taa jeceshahay kan caadiga asagoo kuskusataa caadiga suqaarka waa isticmaali kartaa, ama chicken. sidoo kale asagana waan gaarsiinayaa dhinac walba. Hilibka xabatoon ayaan kula soo shiiday sida oo la socda. Waxaa kaloon haystaa halkan barbarooni iyo basal oon si wareeg u jaray insha Allah. Ayagana korka ayaan ka saarayaa. Aan isla socono.
gees walba waan gaarsiinayaa basasha iyo barbarooniga. haddaad jeceshahay hal yar waa ka isticmaali kartaa. nin walba wuxuu jecel yahay ayaad saaran kartaa qudaar. yaanyo kale waa isticmaali kartaa. haddaad basasha jecleen waa iska dayn kartaa. haddaa barbarooniga jecleen sidoo kale wuxuu diidaayo ma lahan, wuuna fudud yahay. ka faa'iideysi wacan asxaabta quruxda badan. waan kusoo dhameeyay basashii barbaroonigii, dhinac walbana waan saaray. maasha Allah. waxaan haystaa jiis laba nooc, kan cadka iyo kan yeelowga labadaba la hoqo. waan soo hoqay. okay, stepka ugu dambeeya waaye jiisaan korka uga shubaa insha Allah. isagana dhinac walba waan gaarsiinayaa. isla socono asxaabta quruxda badan. ka faa'iideysi wacan. waa stepka ugu dambeysay. jiiska isagana sidoo kale dhinac walba waan gaarsiinayaa insha Allah. sidoo kale jiiska waan baa dhameeyay. waxaan geliyay foornada. foornada 350 ii joogtaa. way kulaanaysaa. wuu ka soo baxay maasha Allah tabaarakallah. waad aragtaan caadi ma ahan. xoogo basasha ay reebaysaa markaan jaraayo, laakiin si fiican aan u jaraa. xoogo ugu taagsada maasha Allah. waa kasaa cajiinta intee la eg tahay caadi ma ahan.